Somaliland iyo Puntland ay isku hor fadhiyaan waa laba maamul oo Soomaaliyeed. Soomaalina dhul ma kala leh, xadna ma kala leh, meel Soomaaliya dhul ku kala yeelatayna ma jiro. Laba gobol ama laba degmo xuduud dowladdu samaysay way jirtaa, ay leedahay, laakiin annaga isticmaar dhul watay oo dhul halka la yimi oo xad noo sameeyay ma jiro. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Horta xabada joojiya, shuruud la-aan ku joojiya, wadahadalka isugu imaada, ka wada hadla waxa aad isku haysaan. Dadka meesha ku nool ee lagu dul dagaalamayo dad dagaal diyaaru amaha, dad raalli ka amaha, dad ku dhimanaya oo ku xanuunsanaya oo yacnii arrintan aan raalli ka ahayn weyn. Waxaan idinka codsanaynaa sidii abwaanka hore u soo jeediyey inaad xabada joojisaan. Waxaad ka dhaxlaysaanna isaga idin sheegay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa habaar dhammaantiis waa dhimo, duco dhammaanteedna waa nabad ku noolow. Nabad ku wada noolaada walaalayaal baa idin leenahay. Waxaa kaloo abwaan Soomaaliyeed yidhi horta nabaddu waa haybad iyo hodan barwaaqaad, waa hibo Ilaahay baxshoo la hunguriyaa. Adigoo haraad iyo dhib qaba hawkar iyo gaajo, waa hadhaq cagow iyo biyaad ka haqabeeshaa, waana horumar iyo guul waddada lagu haleelaa, waana sharaf hanti oo inaad hayso ka mudan. Balse haddaad ingliisku hufiyood harana qoon weydo oo aad haraatidana waa bilo horseedkeed, jeeray huq iyo ciil naftaad hawshay ku abaado ood halis ku rabto wax badan hiifta noloshaada, hawlyari si aad ugu heshaan habeentiga. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, nabadda qaata. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa dowladda federaalka, doorkeedii waa kama muuqdo meesha. Runtaa fiican dowrkii dowladda dhexe kama muuqdo meeshan. Waa laba maamul oo dowladdu hoos yimaada. Dowladdu inay baaq u dirto, inay wafuud u dirto, inay haddii ay diidaan ilaan maamulnimadii iyo markii qaab maamul loola hadlo, hadday diidaan qaab qabiil bay noqonayaan. Dowladdu ciidan kala dhex dhigto, ciidan qabiil oo istiglayay noqonayaan. Marka dowladdu inay ciidan qaran kala dhex dhigta looga baahayo. Waxaa dagaal ka socdaa biryahan meesha la yidhaahdo Dukaraq. Waad dhegaysataan idaacadaha, doodaha siyaasiyiintana waad dhegaysataan. Waxaa la leeyahay sooyimo halkaa tiil oo Talyaanigu dhigay, midna Ingiriisaa dhigay, ayaa lagu doodaa la isku dilaa. Wal mar Talyaani iyo Ingiriisaana anagu mase Soomaaliyaanna? Soomaaliyaanna Somalilandi, Somalilan eragan laan la yidhaaho haddii laga reebo meesha Soomaali ma taa horta. Laan imaali dhigmal horta Soomaali ma taa horta. Puntlandina Soomaali ma taha. Waxaa nasiib darraa labada odayoo xukunto oo dalkana madax ka soo noqdo. Waa labadii gobol, gobolkaasoo gobol calankan bulug galooshanta geesi laga alifay, ninkii alifa uu ku dhashay Maxamed Cawaale calanka ninkii alifay wuxuu gobolka bari ku dhashay. Ninka calanka soo qaaday ee halkaa keenay Soomaali weyn mideeyey isu keenay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna wuxuu ku dhashay Hargeysa ku dhashay. Labadii gobol oo sidaa khiimahan ku fadhiday in maanta dadkoodii la isku diro oo dadkaynu isku dilayaan wax la qaadan karaa bal qaadi doona ma. Waxaad yeeshaa runta aan isu sheegno. Hadda waxaa la leeyahay Dukaraq waa la isku dilaya. Dilaa sare isuga Dukaraqii waa la isku dilayaa baa la leeyahay. Dukaraq baa la isugu dilay. Ma midaan ka sokay sabab isuga Dukaraq. Labada dekadood oo Boorsaaso iyo Berbera labadaba Imaaraad baa Arafa ku haya. War wallaahaysan Soomaaliya Imaaraad lacagta waa loo soo dhiibay Imaaraad. Laba deka Boorsaaso iyo waxay keenaan iyo Berbera. Markaas aad munaafiqiin loo qaybiya adeerayaalo waxaad yeeshaan. Labadii dekadood ummadda ku noolaan lahayd shilinkii ka soo baxay intaa ummadda xabada ama uu keenay Imaaraad isugu ku qaadateen. Yaan markaa mar dambe yaan xabada dhacday iyo ciyaalkii baa isdilaya yaan la dhihin.
runta aan soo sheegno ummadi dhaqan gaar ah iyo diinteedii ku dhaadatay dhawaaq la isku afkartiyo dhulbay wada yeelataa waxay qaranimo dhuntaa kolkay iska dhaadhaashaan dhunkaasha qabyaaladood dhexdooda dagaalamaan dhul iyo dhaqan baabaashaan dhibaatada kama baxaan dharaariba waa dharaar dhacdiya mid la dhowrayaba intay dhegii maqashay iyo waxay dhaayuhu arkaan taariikhduna waa mid dhigan dhambaalay ururisaa dhaliisha bulshadinaid dhan loo raacay qortaa dhawaaqa ilaahay iyo wax loo dhigay nabad la waa ummadi dhexal guudnimay dhitay wada leedihii sharciga u dhexeeya iyo dambay wada dhowrataa waxay qarannimo dhistaa kolkay iska dhaadhaashaan colaada dhexdooda taal inay nabad raabsadaan midnimo ku dhammaystiraan dhaqsana hore ugu maraan dharaadhimo waa dharaar dhacdiya mid la dhowrayaba intay dhegii maqashay iyo waxay dhaayuhu arkaan taariikhduna waa mid dhigan dhammaalay ururisaa dhaliisha bulshadina dhan loo raacay qortaa dhawaaqa ilaahay iyo wax loo dhiga nabad la waa soomaalay dhoohanay ummadan wax islaaminay dhallaankeedii cuntooy dhiiggooda ku mayratooy colaada ku dhaashatooy dhismihii qaran u lahaa dhaqaalihii horumarkii war mabuweyn iyo gabadh dhintiyo ma dhiiggan qubanayiyo ma dhaawaca saadsanba soomaalay inooga dhigan dhismihii qaran u lahaa war istaaga soomaaliya istaay war ummadda isku leebina war dhallaanka ha naga laynina war odayaasha munaafiqiinta oo lacagta qaadanaya isku laynaya oo hubka geynaya oo isku laynaya anaadhaa anaa ahaan jira wardaadiya wiilasha iya ha isku laynina hooyooyinkaad gablamiseena ka daaya gablaminta nagadaaya annaga nagama daawoynidin annaga wayna diidanahay inaad wiilasha la isku diraama hub la isugu dhiibo wiilasha waa wada soomaali noo daaya wiilasha isaga kaana dilinina hooyooyinkaa naga gablaminina gabdhaha ka oysi dumarkaa ka oysiinina war heedahay seera seera markii wiilasha dhammaadaan ood hub isugu dhiibtaan maxaa taran hoonoo haray anoo kala haray 180 baa jira maxaan kuu qabanayaa maanta gabdhaha waxaan kuu qabanayaa maanta waxay qaban lahaa jiilka soo koriye waxaan salaamayaa ummadda soomaaliya marka soo joogto waxaan kaloo salaamayaa golaha agwaanada soomaaliyeed waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda anugu waxaan baa u dirayaa dadka maanta oo rabadaan oo ilaahay mar walbaba dhiigga muslimka ilaahay barnaba wa xaaraantinimeeye in la daadiyo war ilaahay ka baq 30 dhiig la soo shubayay oo heelunaar la ah heelunaar dhulkan qof walba waxay ku leedahay 2 meter oo lagu aaso qof ka badan qaadanaysaa ma jirto qof walbo ilaahay ka cabsada dhulkan ma qaadanaysaan qabiilka hadda iska taagtaayso baabuurta wadaababa wallaahi inuu sugodka kuugu imaanin godka kaliga aad galaysaa oo lagugu weydiinayaa oo dad arxanla cidna aadan arkayn beentaha la daayo cidna miciriin miciini mayso war ilaahay ka cabsada war dhiigga islaama hadaadinina war midkii gardarano waa istaqaanay gabadheega yaride gabadheega yarida midka gardarano u ka leexa ummadda ummadda nabadgeli nabadgeli ummadda dadkaas soomaaliyeed ee masaakiinta ee xoolo beelay oo dhibaatadu hayso ha ugu darinaa xabad iyo qayb qaybin iyo xagga iyo xagga yaa ka daaya ka daaya dhibaatada dadka ka daaya dadka dhibaatada ka daaya alliyiin haddow allad yahay oo ummad muslima aad ku absirta abtirsataan ka daaya dhibaatada ummadda aad ku haysaa ilaahay iimaan ka idin gelin ogwaanaanta soomaalida waxaan dhihi lahaa inkastoo aysan garab iyo gargar haysan maanta waxaan dhihi lahay meelna yaysan ka joogin annaga aan isku tashanno annagu meel walba aan soo taabanno dalkan iyo dadkaa cidna uma maqan ceelna umaqadna waa inaan aadnaa meel walba oon ka dhabayna riyadanadii fanaaniinta dalka ayagaa xoran jiray ayagaa mar walba dadka toosi jiray waa inaan toosinaa ummadda.